isbitaalka guud ee degmada Balcad ayaa waxaa la gaarsiiyay daawo isugu jirta kuwa looga hortagayo cudurka safmareenka ah ee coronavirus iyo weliba kuwa kale. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa soo dhaweeyay daawadan dhinac walba leh ee la gaarsiiyay halkaasi. Waxaa u mahadcelinaynaa hay'adda UN Habitat kuwa soo gaarsiiyay agab isugu jira loogu talagalay barnaamijka COVID-19 ee isbitaalka Balcad ay soo gaarsiiyeen. Waxaa uga mahadcelinaynaa hay'adda, sidoo kale waxaan rabnaa in hay'adaha localka iyo internationalka, wasaaradda caafimaadka, in isbitaalka ay ka jirto baahi daawo, sidoo kale shaqaalaha ay ku shaqeeyaan si volunteer ah oo ah lacag la'aan. Dhammaan hay'adaha localka iyo internationalka, wasaaradda caafimaadka, tan federaalka iyo tan maamul goboleedka ba ka codsanaynaa in isbitaalka loo fiiriyo gacan u baahan yahay in taageero xoog leh la gaarsiiyo. Sidoo kale hay'adda UN Habitat waxaa u mahadcelinaynaa dhismihii ay noo sameeyeen ee isugu jiray baakin baawurta ah, qol oo waardiyaha loogu talagalay, iyo sidoo kale musqulo ka kooban 4. Waana u mahadcelinaynaa sidoo kale barnaamijka imaanta COVID-19 loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen daawadan ayaa isbitaalka waxaa gaarsiiyay hay'adda UN Habitat oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyahii TV Gesiti, magaalada Jowhar.